وعدو كوا إسرائيل إزرائيل وحيكو هندا دا دل كي سحي تاها ديو غلو تدبا دا دول اكتوبر وغو هو سيسا وحيكو تلمان إسرائيل إزرائيل عقلي جي كدن بي كي تدبا بيشي اوكتوبر يد غبيه استيقياني دا يمان تهيادها أمان كي يسردون كإسرائيل إزرائيل وحو والي دا لو دي غامي يدول كالاقة هستو يحيا سنجعل نتنياهو يلعن اليوم netanyahu waxaannu ka yeeli doonnaa inuu lacnado maalintii hooyadii dhashay shallaytadeyda ay haddaadan idhali lahayn kelmaddaasi netanyahu keliya ma dhahayo waxaa dhahaysa israa'iil oo dhan shallayto ayay faraha la qaniynayaan haddii ay ogaan lahayd israa'il mid ka mid a dadkii xabsiyada ugu jiray inuu wada xabisi doono israa'il kama labalabayseen inay disho haddii ay ogaan lahaayeen reer isra'iil in heshiiska wafaa ul axraar uu ka xurayn doono sinwar derbiyada xabsiga birusabca si uu noqdo toddobadii ama sabcadii ku harqisay ceelkii guuldarada marna ma oggolaateen sinwar wiilkii deegaanka mejdul caskalaan waxa uu ku soo barakacay mukhayamka khan yunis ee khaza waxa uu dhashay sannadkii kun sagaal boqollaba iyo lixdankii wuxa uu shahaadada bajularka ka haystaa luqadda carabiga waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan ee aasaasay garabka milatariga ee kooxda xamaas garabka ammaanka iyo dacwada emajd sannadkii kunsgaal boqolshaniyo sideetankii waxau midmid u siibay jaajuusiintii u shaqaynaysa israil sinwar waxaa la xiray saddex jeer oo iy ugu dheerayd xarigiisii qaatay laba iyo labaatanka sano waxaa lagu xukumay afar jeer cimriga ha ku furto laakiin waxaa lagu xureeyey heshiiskii laba kun koob iyo tobankii kaasoo uu ka maamulayay xabsiga gudihiisa min xabsi ilaa iyo halka ugu sarraysa talada hoggaaminta xamaas waxauu ku guulaystay xubinnimada xarakada xamaas kadibna waxau la wareegay mas-uuliyadda garabka milatariga ee kataaibulkasaam ka horintan loo doora madaxa kooxda xamaas ee kasa sannadkii waxuu yidhi haddii aad doonaysaan in wakhti kale aad sii jirtaan ka fogaada masjidka alaksa iyo qudus go'aanka zuulidda dowladiinna waxuu rahan u yahay fulinta qorshihiinna aad la doonaysaan masjidka alaksa iyo qudus cadowgiisu waa mid dhibaato badan gaarsiiyey waxau si fiican u garanayaa luqadda cibriga ama mid ay ku hadasho waxa uu khabiir ku yahay <muchayim> akhrinta waxa ka socda gudaha isra'il in badan oo falankeeyayaasha israa'il ah waxay qabaan in sinwar uusan jirin mid la mid a kaasoo garanaya waxa ka dhex socda gudaha isra'il waa ninka ugu awoodda badan falastiinta la haysto si la mid a wiilka ay isku mukhayamka yihiin ee moxamed adayf sida ay sheegtay majalladda economist waxa uu leeyahay shacbiyad ballaaran waxa uu leeyahay krisma iyo shaksiyad gaar a waxa uu ku caanyahay joogtayn ماذا حداك يجي موقف هذاك؟ واحد نعبيك كسم وغشة علمك، واحد فليبلنتي ويري، واحد نذن كوجي من دون دو فانس واريها، إسا قولت جريدة دو فان أبو إبراهيم هيكل كي إسرائيل، إسا قول بعد ككل ديجا دربي جاي ديسمبر كان أي واحد يين غزة، بربري هيبدي عيدن كودا، فرينتي وجوه الرئيس الدب دو فان الاقصا، يحيا سين واري، إسرائيل بشي أكتوبر. waxay ahayd waxaan ka badnayn barofo